ismaqaliyada washo wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 22ka bisha 3 sanad 2022 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda federaalka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay ciidamada la sheegay in lagu daabulay garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ujeedka laga leeyahay ciidankaasi waxa xilligan lagu soo baygay xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga haynaayeen arrimahaasi idin soo gudbin doona beesha caalamka war ka soo saartay shirka xalana iyo goorta uu dhacayo iyo waliba warkii ka soo baxay villa Soomaaliya halka ay iska leeyihiin ayaan idin soo gudbin doonaa kooxo hubaysan oo maanta dil qorsheysan ka fuliya magaalada Muqdisho cidda la dilay xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga haynaayeen idin soo gudbin doonaa dawladda federaalka oo shaacisay sida ay u aragtay isbaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho lafta garen oo safarkiisa Turkiga maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho muxuu yahay ujeedka iyo waliba arrimo kale oo idinka qarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan Xasan Daahir Awees oo weerar afka ah ku qaaday Farmaaj iyo Fahad Yasiin kana digay Qatar ku soo foolay Soomaaliya intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan ayna ku horeyne dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay ciidamada la sheegay in lagu daabulay garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Saadiq Aadan Cali Doodisho oo ka hadlay arrin saacadihii u dambeysay si weyn loo hadalhayay midaas oo la xiriirtay in garoonka magaalada Muqdisho aadan cadde la geeyay ciidamo horle Saadiq Doodisho ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo horle oo lagu daabulay garoonka aadan cadde kadib markii taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed uu saldhiga garoonka hoos geeyay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir kaasoo markii horeba ahaa mid madax bannaan waxaan xaqiijineynaa in hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan wax ciidamo cusub ama dheeraad ah ku daabuli karin aadan cadde ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray bartiisa Twitter-ka ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwa Amison iyo kuwa kale markaasii amniga kala shaqeeya ayaa loo qoodiyay inay ka shaqeeyaan ayaa howlahooda shaqe ee maalinlaha qabanaya hadalkan ayaa imaanaya xilli uu shalay Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaac uu ka muujiyey in taliska booliiska uu saldhiga garoonka ku wareejiyay gobolka Banaadir isagoo farta ku fiiqay in ciidamo horle lagu daabuli doono gaar ahaan Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhiga garoonka diyaaradaha aadan cadde hoos geeyay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir kaasoo markii horeba ahaa mid madax bannaan macadda ilaa hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhiga garoonka lagu hoos geeyay taliska qaybta guud balse wararka qaar ayaa sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay arrimahaasi si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayay xerada xalana uu ku yaala garoonka diyaaradaha ee aadan cadde iyadoo lagu wada in maalmaha soo socda uu ka furmi doono shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dhinaca kalena beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka dhacayo aagga la ilaaliya ee gegida diyaaradaha caalamiga ee aadan cadde ee magaalada Muqdisho qoraalka ayaa lagu yiri saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaamiyaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliya ee gegida diyaaradaha caalamiga aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22ka bishan oo markaasi biri ku beegan beesha caalamka ayaa lagu baaqay madaxda Soomaalida inay si dhaqso leh ay u shiraan ayna muujiyaan hoggaamin iyagoo ka anbaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee baydhabo ee 16 Febraayo 2022 si loo hirgeliyo hannaanka doorasho ee 17 Sebtembar 2022 loona gudbo doorashooyin iyadoo aanu jirin dib u dhac waxay sidoo kale dhiirigelisay la taliyaasha lala yeelanayo saamilayda kale sida dhinacyada siyaasadda ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyayaasha muhiimkaasi loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyay in geedi socodka doorashada uu markaasi helo taageero ballaaran nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin kara hannaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgela si loo qabto doorashooyin nabdoon loo wada dhan yahay xor xalaal oo markaasi lagu kalsoonaan karo
saaxiibada caalamka ma taageeri doonaan geedi socodka oo aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaalo horseedi kordhinta muddo-xileedyadii hore ugu jiray, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Waxay sidoo kale ka codsadeen madaxda Soomaalida inay ka faa'iideysaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed nabdoon oo horseed doorashooyinka, ayna sameeyaan tanaasulo laga maarmaanka u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamka waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhowaanshaha saamilayda Soomaaliyeed, waxaana mar kale ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay inaan taageero hirgelinta geedi socodka doorashooyinka markaasi la isku afgarto faahfaahintiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, Amison, Belgiumka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka, Igad, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladaha Mareykanka, iyo weliba Qaramada Midoobay. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Xasan Daahir Aweys oo mar kale muuqaal ka soo dhex duubay xabsi guri uu ku jira ayaa weerar afka ahi ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo oo muddo-xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday 8 February ee sanadkan 2021 ayuu si gaar ah uga digay inuu markaasi isku dayo inuu dalka ka qabto doorashooyin hal dhinac iyo inuu xoog ku xukumo waddanka. Sida laga soo xigtay Aweys oo muuqaalka uu iska soo duubay ku baahiyay Facebook, Farmaajo waa inuu ku waana qaato qaabkii xukunka looga riday Maxamed Siyaad Bare iyo taariikhdii ka dambeysay halgankaasi. Warniyaha waxaa kula talinayaa kiiskan ha ku ceeboobin, sharciyad waa kaa dhammaatay, waxa kale ku diyaar ma lahan haddaad damacda inaad xoogtid. Dadkan waa dadka dhagaha fur mar Farmaajo laba meel ayaa ku tusaya. Mid waxa weeye dadka hadda kaa soo horjeeda waa dadkii Maxamed Siyaad Bare markii awoodda heshay oo xukunka adeegaysay, waa nimankii meesha ka saaray, waa kuwa hawiya daaraad oo aad ka dhalatay. Meeshan ha ku ceeboobin ummadda balaayaha u soo jeedin, si quman ku joog ama si quman uga bax, dalkan halis ayuu galayaa haddii fidna ay dhacda, ayuu si furan uga dhawaajiyey. Xilli uu Fahad Yaasiin ku sifeeyey maskaxda ka dambeysa qorshahaasi uu adeegsiga ciidamada inuu ku beegsado siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo inuu ku goobo damiciisa siyaasadeed ee shaqsiga ayuu si gaara uga digay Farmaajo. Mid kale waa kuu sheegi lahaa wiilkan ha iga loogin, Fahad waxbuu iga fadhiyaa, waxaan sheegayaa Fahad Axmed Saleemaan Dafle, kamana ciidanka badna kamana tol badna, ayuu intaasi ku daray Aweys oo ku xiran xarunta Niise ee magaalada Muqdisho. Hadalka Xasan Daahir Aweys ayaa ku soo aadaya iyadoo heer kulka siyaasadeed, kala shakiga, iyo weliba is-aaminaad la'aanta daneeyayaasha ama saamilayda ugu sareeya ayna ka dhalatay tallaabooyinka halka dhinac ee madaxtooyada Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Daawadayaal, markana waxaynu eegaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday siday u aragtay isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuubakar Dube oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay isbahaysiga cusub ee Muqdisho looga dhawaaqay, kaas oo ku midoobeen mas-uuliyiinta uga miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya. Isbahaysigana loogu magacdaray Golaha Badbaado Qaran, waxaa ku bahoobay Jubbaland, Puntland, Midowga musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xanshe oo horkacaya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaalilan. Wasiir Dube ayaa isbahaysiga siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan aasaaska madashan cusub Badbaado Qaran, waxa uu ku tilmaamay kuwa doora shadiid oo maanta aan dalkeena looga baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ajenda oo ah doorasho, laakiin waxaan aad uga xumahay iyadoo dalka doorasho aadaya in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan saameynta isbahaysiya doorasho la dirir. Runta isbahaysiyadaasi waxay nagu celinayaan wada qaldan oo dib u dhac, ayuu yiri wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Dube. Golaha Badbaado Qaran ayaa hoggaankooda sare u doortay 4 xubnood oo kala ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland iyo Puntland, iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xanshe Cabdilaahi.
sidoo kalena dube ayaa nasiib dara ku tilmaamay inay isbahaysigan cusub ay kasoo dhex muuqdaan madaxweynayaasha hore ee dalka kuwaas oo uu sheegay inay habooneed inay ilaashadaan xarumaha ay gaareen ama xurmada ay gaareen sida uu hadalka u dhigay. Horta annaga dalkan inuu badbaadsan yahay ayaan u aragnaa sababtoo ah markii isbahaysigani badbaado qaran ay dadka maqleen aad ayay u naxeen, waxayna soo xusuusteen kuwii hore ee rajadooda goddheer ku riday, haddana xurmo iyo karaamo badan ay leeyihiin mas-uuliyiin la yaab leh. Marka ma rabna in madaxda aan ku dhex aragno isbahaysiyo doorasho diid ah waa inay meel fariisaan oo laga barakaysto, ayuu yiri Cismaan Dube. dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in kooxo hubeysan ay maanta halkaasi ka geysteen dil qorshaysan. Lafaahfaahina kala duwan ayaa waxaa laga helayaa fal toogasho oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa qaada canshuuraha ee loo yaqaan minishiibiyada, lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dilku ay fuliyeen rako hubeysan bastoolada uu ka dhacay suuqa markaasi Boocle uu ku yaala degmadaasi. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyay dhacdadaasi ay goobta isaga baxsadeen kadib toogashada. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta kuwaas oo daqiiqada kadib meydka ka soo qaaday halkaasi, kadibna sameeyey baaritaano kooban. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, dilkan ayaa ka qayb qaadanaya falal ammaan dari oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmihii ku joogay waddanka Turkiga. Lafta gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne lafta gareen ayaa ka qayb noqon doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha caasimada, loogana arinsanaya xaaladda dalka. Si kastaba, shirka beri ka furmaya teendhada Afasyoni waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guur, waxaana weli ismari waa uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021-ka. guud ahaan, Daawud iyo warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe sar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.